dhammaan inta xaflada iskugu timid rag iyo dumarba gabdho iyo wiilalba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii qiimeyn gaar ah iyo soo dhoweyn cajiibah ayaa anugu mar walba waa mutaysan jiray qolooyinka ay la socda maanta ugu hora xaflad noocaas oo kale ama soo dhoweyn noocaas oo kale magaalooyinkii ay tageen ay kala kulmaan. Magaalooyin badan baan la maray marka gaalkacyo dhowr iyo tobankii sano u dambeysay goobjoog baan ahaa dadkeeda iyo tayadiisa intaba waan aqaan. Nuxur, dad nuxur la weeye garan karaya nolosha qiimaha ay leedahay iyo qadarinta qofka bini'aadamka intaba. Walaalayaal ama adeerayaal iyo awooyaalba golahani inta uu dhisnaa howlo badan baa u qabsoomay, qaar ka sii badanna waa laga sugayay. Waa dhab in nin la dhowrayo, maxaa dhowri la odhanayo? Bulshada Muqdisho jooga noocyadeeda ururada bulshada intaba oo ka mid ah golaha dadka ku abtirsada waa la kulanay dhammaantood. Annaga halku dhegaynuna waa nabad, nabad, nabad inaan wax ku xallino. Iyadaa midnimada keenta, iyadaa horumarka keenta, iyadaa aqoonta iyo fakerkaba keenta. Marka nabad la helo oo qofku uu salmugu inta u fadhiisto miyir u fakeri karaya. Hawlihii noo socday ee ahayd in aanu marka anagu hobyo ku soo heshiinay inaanu ummadaha dariska ama dadka dadyooga dariska nala ah aanu heshiis ugu baaqno, aan la wadaagno, waxaan rabnaana u sheegno. 7-da bishan culayskii ugu boyweynaa ee Muqdisho, reer Muqdisho, Mudulood iyo Habargidir baa shirkoodii iyo kulankoodii u horreeyay dhacaya, oo aan isleenahay caleemasaarkii oo aada wada daawateen magaca iyo sumcadda uu soo jiiday golahana aad garanaysaan oo 5 Soomaaliyeed inta wufuud loo diray lasoo casumay odayaashoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii ay yimaadeen muddo joogeen dib ugu laabteen ayagoo faraxsan deegaanka ay ka yimaadeen xamdi eebbe weeye. Awood aanu waan leenahay kumaana keenin kumaana ilaalin. Ilaahay baa yani ammaantaa iyo guushaasi u sugnaatay. Tiyo kale mid kaabta ma noqon karto. 5 Soomaaliyeed laga imaan mahay Mudulloodka xamar baanu ka bilownay, laakiin tiro aad u badan oo labada dhinaca ayaa ka soo qayb galaysa. Imaamkii iyo ugaaskii Mudulood waan u tagnay, waa nala qaateen. Haddii Ilaahay ilaahay 7-da oo aan jecelnahay, haddii Ilaahay noo fududeeyo in si live ah lagala socdo TV-yada. Hebel waa wada mid ah maaha, waa mid nabadda lagu raadinayo, wada noolaashaha lagu raadinayo. Halka albaabka koowaad markaan furno oo aanu arrinta hiraabayno, waxaanu u gudbi doonaa qolooyinka kale ee xamar dega ee magaca hawiyahana la wadaaga. Tiigsashada halkaa la tiigsanayo waxaa lagu gaari karayaa midnimada magaca golaha, dadka ku abtirsada inay mid yihiin. Haddii qayb qayb yihiin mid u yihiin, haddii ay midaysan yihiin oo ay magac guud yihiin sida maanta ku wada socono, 5 waa socona. Anigu guddoomiyaha booska Cabdikariim baa ka maqnaa Cabdikariim. Booskiisii baan inta diyaaradu soo soconay u fadhiyay, ma ahan haddaan imid booskaas askari ushan ka wataanu. Haddii aan siin jirinin qaybaha midaysan oo haddana ku midoobay magacii guud, horumarka aan tigsanaynahay waa dhutaniya, waa gaabsi. Kaalkaay maxaa u nimid? Nabadda iyo magaca aan sheegayna iyo dadka waxaan ku qaabilaynaa inay ka muuqato inta aan joogna. Haddii ay aniga ii muuqan jirtay hadda markaatii halbaa geeskayga joogo oo raba, waxa aan sheegi jiray inay dhab yihiin iyo kale inay ogaadaan
ما قارين كلو مرك مرة ما ساري كلو وها أي نبيهم بنا سوا بحيسة and الكلية شيء قاية عيدو آخرية أنت با and سامر كأنا عم بدينا تنزل كافيرينو اسكت القاشة ده إنه قدر سقدرين سماهنا مركز واحد وبنو هجاجي ولا لديك واحد بونتاي ولا شيء لديك واحد بونتاي يعني قف قف كاره حسوساتان and ده على دي أصحاب تسوى مرتاي and لو عيتي ربي الله كاري كي أهري يري كان كلو جد بي كان كلو جد بي كي قدام بي مركز اللي جاي كوي هاره قاركود الانتين باهي يقابين وها كلو ويناتي قدرين تولى الكل وأمدى أمدى أن كسر جينه، إذا تنزل كا إذا قدرين تاس ويا مدى أنه كربنه، هبر قدر هذا ربنا إن أن هاروي وطلاب سنه، وأن أمد مرتقى أدنه ضد مرتقى أدنه ولا شيء أنه وحنا هاي، إن أنا كان جا مقتوى الله جا مارمان، ما هذا كان هو شيء لها ما هي دين أغنيان كي وحجرات كي لغنيان كي أنت واتي، لكن وحنا وحنا أني مد أو سلاسة إن أنا شيء غو حجري فرد كفاية أسكريدين أنا قلنا أسكريدين لا إن أنا شيء قلنا أو إدين سو قد بنو أسيدا قد بسانا أنا قال قايب قاطا أسقير كاكا هندسي أي مركا هاوشا سي إن شاء الله هندسي سي نقول في الدون تا وأنا نو هاجاجي سا وأنا ولد شغنا وأنا هدي إلى هاي رادو إن بدن وأنا هاد الدونا تم تيوالك عبد الكريم ونقصو هريو سفيركا مدوك أيان وكسوغينا ورده بلشده قیبان اوکال هورمری نیستیدن میلان کلا آباری نو وربان کلا قانون دننا این کنن گان یه گرب با این کسی ونه دیلهایی راست سی مگاو امیل فوگار لواقیال آن مغلای نو دگهای نقار صوف با کوچرا مم مغلان آدیگو مجبن این اسن اوجب میبان چال نه لواقیال لشیگای میلان لگشیگ شیگای میتکوینه اسن اینو نو انتانشو نه این ده نان کوارگ نو دگهای نو مغلان انتان انفردیسان و هنچاله وما لينش معاه وأنا وقتي هذا وقتي اللي يرى هذا عسر كي ما خفك أنت أود حيسة وحكوتش تساعد آت قيمة أوله كي فتح هذا النمر اللهم صل على سيدنا محمد دعاء ولا الله إجا مظن هرال له هذا المسافر بانا هاي مركا إله إنه أكبر إله إنه أكبر إله هو ناقارهم ناين قلت توسي من نغاني إله توب توسي نقول هاجاتش السلام عليكم ورحمة الله